Ciyaartoyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa maanta cabasho xoog leh ka muujiyey tagitaanka ciyaartoyada xulka gobolka Awdal wajiga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland, waxaana sidoo kale ay cabasho ka muujiyeen lacagihii dhaqaalaha ciyaartoyada magaalada Buurama. Geesta kale, waxa ay sheegeen in kaalintii ganacsatada Buurama ay gebi ahaanba ka maqan tahay taageeridda ciyaartoyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. waxa weeye sida tiifiyada ka daawateen, miyo meel walba ka daawateen, gobol walba waxaa loor joogaa inaan hiliyahoo, laakiin gobolka iyaga cid alla cid wax la kala joogtaa ma jirto, walaa degmada walaa gobolka, wax iyagii ayaana lagu dulcunaya. Ilaa iyo maanta ciyaartooyada waa kuwa soo garab joogaa, anigu waan joogaa. Ilaa iyo imika cid noo timiday waa wax naseysay ama na tiri sidaasi saas ama wad mahadsantii ma jirto. waxa weeye waxaa lagu wada xisaabtamayaa kharashkayga, lagu dul xisaabtamayaa wixii loogu talagalay ayaa qof walba xila ayaa ku xisaabtamaya siduu cuno. sidaad ogeedeen, 10 cisho ka mid a waxaan joognay gobolka Awdal, 10 cisho bdmkayga 4 cisho la siiyey, 6 cisho meel alla meel ay martay, mar laydhaahdo xildhibaanba cunay, mar laydhaahdo cid kala cuntay, waa bdmkii ugu yaray ahaa 88 ayaaba la lunsanaya. dreskaygii ma hayno, waxa la wahayna ma jirto. imika waxa cid walba la soo hadashay leeyihin gobolka Awdal muxuu uga soo qayb gali lahaa halkaysa, soo alla soomaali muxuu uga soo qayb gali lahaa ma jirto. gobol walba waxa loo diyaariyey wax ogi, goboladay kale maanta way joogaan, waa loo diyaar gobolka waxa loo hayaa lacag gaadhaysa $3,000. inaad Hargeysa tagtaan maxay naga hortaagan marka? inaan Hargeysa waa imikaan tagno, waxa naga hortaagan waxa weeye kharash la-aan, kharashkayga oona lagu dulcunayo, oona lagu dul xisaabsamayo. dres hadday noqoto, hadday lacag noqoto, cidna garab taagan maanta ma jirto. ta kale waxa la leeyahy lacag beerdhiga baa la dhigay, xildhibaankii baa sidii xaafada soo dhigay saliidiyo maxaa ku dhahdaaye kabdad bariiska, ma intaa ciyaartoy lacagtooda lixda iyo kabdada bariiska ayaa laga karinaya markaa saliidi oo waxba meesha anaana dalgelayn. waa xildhibaanada ay gobolka loo doortay deegaanka ay leeyihiin oo maskaxda keeneen iyagu taasi ay gobolka kusoo kordhiyeen baa iyaga taas taasi waa taa kharash la-aanta ka cabanayna weeye ilaa hadda ka taaganahay. waxaan xagga ka cabaynayaa inaanaan ka soo qayb gelin haddii si degdega loo soo gaari waayo wixii kharash xagga ku baxaan iyo wixii nalagu balanqaa. haddii weliba ka soo jawaab weydaanna toddobaad gudaheed inay boqolaal ciyaartoy isku casin doonaan na tegin, waa haddii ay horay aanu weyna jawaab. taasi waa xaggan kaga cabanayno kaga cabanayno dowladda iyo ciddii wax ku haysay. waan hubnaayo gobolada kale waxay usii tegeen dadkoogii baa kasii horeeyey iyo in maqan oojeedaaaaaaaasaaswaliba dagaalo lagusii sugayaa nagu sii kaxaynaya laleeyahay kaalayaha tegni oo lanoo sii taagaya markaa anagu yaanu soconnaa xageen ka soconno yaan soo dhimanaynaa hadda ilaa 3 daaba meesha taala haddii intaa la ogaayo de gobolka Awdal kama soo qayb galayo. gobolku noogu talagalay in anagu waanin haynin oo rag ku jira golaha deegaanka ama dowladda hoose iyo madaxda gobolka ay guryo ka dhisteen saafilaayo, taasna socon mayso ilaa wax ayagaasi aynu helno oonu qaadano nin walba gacantiisa ku qaato inaan xaggaasi laga baxeen iyo amniga Hargeysa ama caasimada oo la sugo la saxo. taasina waxay ku dhacaysaa marka la helo cid damaanad qaada amnigayga, marka la helo taasi baa lagu tegi doonaa. duleedo dhici mayso oo la tegi maayo haddii aan intaasi la helin. waxaa suurtagala maalinta ay beritoola ka harsantahna ciyaaraha la bilaabo inay soo roori doonaan dhammaan siyaasiyiinta kasoo jira gobolka Awdal. taasina waa xaqiiqa hubno lagaa yeeli maayo oo la ogolaan maayo haddii aad maalintaasi noo timaado iyadoona wax fikiroo laga sii haynin. taasi dhici mayso. Xamse Jamaal Cabdillaahi Xamsaawi, Telefishanka Caalamiga SBC, magaalada Buurama.